film dhamaan asxaabta saakito leh waxaan dhinacayga fadhiga la socdo bakara wada taqaanaya la socdo maanta ismaali cafe ayaa fadhinaa waxaan barabeynaynaa turkish cafe si ismaali sida ka taan barabeynaynaa meelo hore waan ka cabnay laakiin normaal ay ahayd markaa turkish ku cusbaana taariikh ayaga qabato ah aaday culustahay lama cabi karo qaxwooyinka caadi kale ma ahan marka maanta mid aanaan barabeynaynaa qaabkeena qatana waa arki doonaa haduu ilaahay yidhi ma socod wanaagsan madan bas taxwadeen waay maaday asaad wanaagsan maasha allah khatar waaye tan kuu hore kalama naqanay fakare taawe sana khatar fakare malaawi karam sin wadde fakare laakin u barantanaani bakar lama qabtanaa ku culus tahay aniga laakin turkiga hadda sanadan jooga markii shanad amalan khana saabaayo allo wala qabsan dhig kara waxa ka culustaa qaxwayn kale laakiin marka kuwaad qof ay ku tahay waa xaqiiqo inuu sanjaclaanayn laakiin qof muko bartana wax lay gooy kar maan aad u macanta markeeska dhex lugeynayna waxaan u soconaa Ataturk back Turkish back barki doonaa qurxeeda iyo waxyaabaha yaalo insha Allah meeshaas ayaan ku gudbinayaa waxyaabahii aan balan qaadayna soo gudbiyo dadkiina qof Turkiga maanaayo wastaajada baawurta aan baa ku sidina maalikum salaam mishan halu ka samayay halu ka samayay san xisb iyo qulaad la ku salaamayeen ma ka dhinaca ku cusubtay ma jirto hada wada laa mar marto qarato yaa dhusin tahay oo meel aad lagu hayo ku dinayeen dadku meel kasta soo dhaqay dad fiican dad ma soo gudran laakiin ma kasto ma la qofoon hada meel ku tiraalna ha ku xukumin dad kale oo ma isku nool haasta la yeeshay sawto ah dad furbad soo aado baaqta dad badan oo caawiyo dad badan oo meel aad ka tahay oo ka sugay inuu imaada malina ami imaanin waay ma waay ma waay ma la tikoon kan haamay la tikoon waa raahayna la tikoon waa saacad wanaagsan dawrka ma ka galno meel ka fursan nadu ila yira la gaftan iko orange öğrenci sen bilet avukat sofrunay nasıl olacak semerken makam eşi tırna ay nobel mi aselam ki Allah Ataturk-i Beyek waxaan ugu maanay balanbooloyinkaas ugu maanay ayagana waqtiga qaadanayaan waa iska qorxisanayaan ayagoo badan halkaas ay joogaan laakiin nasiib darmi ma hayaan ku leeyihiin maasa u nifsinaan qoraxa ma ka tanbad ismaaqan waxaa la sameynaya malahan isbuuc dhamaad waaye iskool ma jiro wax ma jiro qow ma jiro xilliga hore guri lagu jiraay ma ahan caadiyan meelaha cagaarka inaad iska tago iska fadhiisto oo waqtigu qaata iska jeclahay saas darteed marka maanta Ataturk back aan joogaa meesha ku qaanaa guriga hadaa joogto kaleeto waxaa laga yaabaa inuu stress ku galo waxaa laga yaabaa in maxaa la yiraahdaa islaawal ku galo laakiin nolosha ardinimada iska nolol adag ah waayo subaxdii inaad iskool aado habeenkii aad kasoo laabato habeenkii guriga cashar ku diyaarisa ama meelaha maqaayada cashar ku diyaariso oo la fadhiisto kaleeto kafateeriyada subax iskool aad aado isbuuc markaas si adag ku dhaafaysa waxa fiican marka maalinka isbuuc uu dhamaado haafta sunooga
maxaa leedahay maalinka isbuuc uu dhammaado waxaa leedahay turkiyan kusoo daray isbuuc dhammaadka kaleeto inaad meelaha oo cooskaa tagto dadka iskugu maanayaan waqtigaad ku qaadato dad cusbaa barato luuqadaa baraad tegeyso aada ay fiican tahay markaa waddanku isu joogto sidaa u jeediin sidoo kaleeto meeshaan bannaanka ah ayagana waxaa joogaan bolombolooyin kaleeto oo waqti ku qaadanayo codkay soo saarayaan cod aad u qurux badan barakada inta naga xigto biyaha oo iyadana cod fiican soo saarayso dhinacaas kale waa intustona oo gadaale waxaa jirta meel aad cod soo saarayso marka ardayga aada ugu fiican tahay dareenkiisa sababto maadaama kusoo jiray isbuuc adag oo waxbarasho uu kusoo jiray uusan firaaqo u helin inuu magaalada aado markuu intuu kale imaado maxay ka caawinaysaa waxay ka caawinaysaa inuu qofkii raaxo ku dareemo inuu waqti wanaagsan qaato oo isagoo u caaboon isbuuca kaleeto casharka bilaabo hosteeloo kale midaa joogto marka insha allahu qof kastoo arday waxaan rajaynaya inuu sidaan oo kaleeto waqti u qaato maalmaha firaaqada uu leeyahay uu meelaha dadka isku maadaan tago dad cusub barto luuqadda baraatikeeyo dadka naftirkooda haddaad gurigaada ku jirtid gurigaaga ma kugu dhex baranayaan laakiin markaad gurigaada ka soo baxdo dad cusubaa baranaysaa way kula hadlayaan waxaan imaanay gabagooda barnaamijkeenna socdaalkaas aa ku baxnay ilaa hadda waxyaabay aan soo aragnay waxaan soo qabanay insha allah waa idinla wadaagaynaa adigoo maadsan haddii aad video fiirsanayso kanaalka lagsar subscribe indheh aadoo u maadsantaa daawashadaada intaan ka kulmeyno video xigo aada idin salaamayna maasalaam